يورنشري إسطنبول 1 إلى إسطنبول 2 هاي هذا أكيد وأنا مسلوبين إن المهودة ولما ملانو أو مجرد إنسا قلبنا اللي كيه مقدشو قلب كلا حتارك هرقيسو الكينيا وأكيد وذا كينيسا ونصيل عيد إن المدامي ستير أيوه ديسمبر ستيرق نوو قرن الشيسيرة نجدو عن نصيب دقاء صوماليا أيضو نان وضبتشي إيه شيس تقلين إن تلقوا كل واقع إن مقرن سعودي ولن تلوريه تاسنا مرنا بالسومالي نذكرها لنقل محسوه هودي بينا ماتها لغا معمله لكن سيدا أشيكتي خورانا وأجرين وضع هذا الله ولحي دولد فدرالك إيو صومالي لانو كسابسا معمولك هودا ما دام حد اللي صوري جيي سو أرنتك كمسي فضوضا وميش هورو أي تاقنايد ما دام دي ودن ششاية مركا هورو أي وحان قعمت أجرين هذا سو أرنت السيمة فضوضانا يسو ما دام اللي صوري جيي هاي وحوية وحي اللي صوري جيي وحبالا دعمي وكمهو يا سيسيري هوري بيتشيرين وحايد وطش أيضو آيكي أنا أنكا اسميري لكن سيدي هو ده إيو تلفزيون كوم بانكم مقالي مخا أنك قامت بينا نغطع دور سيأيكو حدوريا ومر والبو حايد وطش يوني بيتشيريت إنا دمان قرانسا عريتا لغو معمولا إمن كسو أمام موقاتو إن سيدا هذا الكادور لغيسو إن أرنتو أيكو حيران تايد وده هذا الذي إني إيو قابك وده شقين تيني أرنكو حيران لنا تاي يوحي لغوشي وحي لغوشي ومجرد سابقنا لغا معمولا مغبشو وحكرين في هرقيسين ليسو ورتيبا محاد مركو وحيدا حيدان واي هاي محاد ويدين ويدين قولادا فدرال كارين تاس يعني تيسا كومبا نعرفين مقايق ايوان تو تلات شخي معالتو ورسينا كمان ناكوا وحال يقول يلنكي المسؤول زكاة ايا كنا بكو مقام يعني ورقا عليه يسو كهل واقر تلفشن كي او ما سكاسو هذا ما فيه عنو عرقبين دو حين قرطيين عنو عنقنا aan wadahay ka bixin lahayn taasi aan shicibkayaga iyo dadkayaga ugu waha laakin dowliyo sareeso arin aan ka wada hadlin ragii wada hadalada ay ka dhaxeeyeen federaalka ahaa xogaa inaad muuqif ka qaadataan soo de ma noqonayso inaad arinta ku fududaateen ma ku fududaan aygu soo amarka aygu soo leexin qolada maxayday magaranta waxaan ilaamisay in la soo inaan ugu هي كان ودي دوتا وقرار كفوا طواي ما عنك لكن كان تجني من تجنا واي هي هاد ما حد كان وزير كشاف المسجد هاد ما حد دوني سنين سبع سنين كان ده ما خوش يعني لأنه نكو أي كي أو هي هي هذا إيو عالم خبرة يعني ونكو عن شيء نبم تمرت يورو كان يجي أشتري إكاو لكن هو هاي كم تعدان خلدان إن قرمة مدوبي قرمة مدوبي إن سومالي لان ولي مع قون سنة وحكليه أيضا أوران كران مركة أو أتكفل إنسان وامحي waxay dhidoon iyo wixiniya way hadal soo wixii ka yimaada iyo xalqal ka yimaada hawada iyo wixii ka dhaca iyo dadka dareenaya kulli wad wixiniya dowliga sare abdi maxamed fadl ayuu ahaa oo ah maareeyaha hay'adda dowlista iyo madaarada ee somaliland oo goorsi horeysay igu waramayay khadka magaalada hargeysa qodobkaasna dadka ra'yigooda ka soo dhiibtay ee facebook ana wala soo xiriiray waxa kamid ah mahdi sheekh abdi samad igaal oo ka soo qoray magaalada baar dheere waxa uu leeyahay dib u soo celinta hawada soomaaliya waa mid muujinaysa in soomaaliya cagaheedii ay dib isugu taagtay mar kale waana horumar aan la qarin karin waxaanan oran lahaa ayuu yiri walaalaheena reer somaliland kaalay dhinac ka raaca dadkiina dayib maxamed aydiid hargeysa ayuu ka soo qoray waxa uu leeyahay soomaaliya waa ay ku khaldan tahay inay meesha ka saarto heshiiskii laba geesoodka ahaa ee maamulka hawada sababtoo ah waxa ay keenaysaa buu yiri arintaas inay carqaladeyso geedi socodkii wada hadalka labada dhinac waana arin markaasi lagu sii kala fogaan karo ayuu yiri wali halkaad nagala socotaan dhegeystayaal waa laanta af soomaaliga ee BBC BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. Markan Afghanistan, sidii warkaba aad ku maqleysiin, ilaa iyo 4 qof ayaa dhintay 3 kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii qof ismiidaamiyay uu weerar isqarxin ah ku qaaday xarun uu leeyahay urur Shiica ah oo xagga diinta iyo dhaqanka ka shaqeeya galbeedka magaalada Kabul ee caasimadda waddanka Afghanistan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa BBC da waxay u sheegtay in qaraxa ismiidaaminta ah ay ku xigeen 2 qarax oo kale oo halka ka dhacay. Cabdi Xaafid Cawil Ismaaciil ayaa wararkii BBC da ay arrinta ka qortay noo soo koobaya.
goobta la doonayay in la bartilmaamsado waxay u muuqatay xarunta dhaqanka ee Tabayaan inkastoo xafiisyada hay'adda warbaahinta ee codka Afghanistan aan meeshaasi ka fogeyn weerarku waxa uu ku soo beegmay munaasabad ka socotay xaruntaasi oo lagu xusayay sanad guradii 1980-aad ee ka soo wareegtay markii Ruushku qabsaday Afghanistan tobanaan meeda ayaa laga soo saaray dhismaha dhaawacina waxa la geeyay isbitaal waxa kamid ahaa arday ee dadka munaasabadaasi ka soo qayb galay bilihii aanu soo dhaafnay kooxda isku magacaawday dawladda Islaamka ayaa kor u qaaday weerarada ay ku bartilmaansadaan masaajidada Shiicada iyo xarumaha kale ee ay ku leeyihiin magaalada Kabul afhayeenka madaxweyne Ashraf Ghani ayaa warbixin uu soo saaray ku tilmaamay weerarkan dambi laga galay bani aadnimada oo aan la cafi karin Abdixaafid Aadayo u mahadsan yahay degmada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya ayaa waxaa la soo sheegayaa in gabar yar oo 15 jir ah ay kufsadeen 5 nin oo habeen dhan ku haystay meel duur ah 4 nin oo laga shakisan yahay inay raggaas ka mid yihiin ayaa iminka la qabtay halka midka 5aadna lagu daba jiro waxaana la filayaa in maanta raggaasi maxkamad la hor keeno haddaba arrintaas ayaa waxaanu ka wareysanay odayga tuulada la yiraahdo Koofurta Hadaado oo magaciisu yahay Maxamed Aadan Cabdikariin waxaana uu u warabay wariyaha BBC bashkaas jug soo dhacay oo uga waramay sidii ay wax u dhaceen habeen hore ayaa gabar shan wiil koray inta ay u imaadeen ciddeeda xafada iyada joogto ayay gabadhii ay suuxiyeen marka gabadhii ayay qaateen duurka ay la galeen ilaa iyo subaxdii ay gabadha ay imaatay ayay marka report ay soo dirtay maxay ku suuxiyeen marka gabadha waxay ku suuxiyeen aniga ma ogi waxa isticmaaleen laakiin way li suuxi bay idin saan u joogo un banaani ma li geey ma aqaani bay idin marka xag un bay waag ugu bariisiyeen gabadha subaxdii bay keenayeen adiga saar aruurti caafada ida maba socon karin qabar ay soo dirtay adeerkeeda soo dirtay adeerka ila soo hadlay marka gabadha maajan ka soo qaayeen station ka ayaan geeyney marka ninkii ayaa markii idoo ayay raadaysay ayay na tiray marka waa nin bay magacaysay ayaa marka magacii ayaan ku raadinay marka oo dadka dhibaatada u geystay waayba garanaysay aha laba ay ka kasaysay shan ay ahayn laba ay ka kasaysay mid ayay magacaysay midka labaadna naanees un bay sheegtay marka tii un baa raacnay ninkii xaafadaha guriyooda oo tagaan ka soo gurnay marka police inta aan qaadanay waa soo qabateen waa soo qabanay hal baa naga maqan afarada wajar ay jiraan maxkamadda loo diray muddo intee leeg marka gabadha meesha duurka ku haysteen dagaalkii habeenimo oo habeen hore ayay qaateen marka waxay soo celiyeen oo adiga markii salaada la galay 11 saac oo ay ka soo celi ayaga ba soo celi saaxiibadeeda markii li xambaaray waan ogaay bay tirumbay markaas ay indhaha ku dhufatay oo marka wifi wabeeda markii inta baasha la marin gabadhii way farxumeeyeen deeshan inoo duurku ku geysteen xariis ma u leeyin gabadha yar oo 15 jirta marka